بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن كسر دواذا برنامج كين دبك هذا الواحد إنه قريب تكجها اللي دونا وراركي وجودا بيجي دجال الله كسر على جودها وضن كصوماليا أي هو جامين أيان إذا ماذا حوج دل كصوماليا دواي كابيان إذا ماذا معوسليدا إيه كوحدة على الشباب ودحي الشباب دين عوضة غير دانا يا كسر يرتاي وحنا كوي دونا برنامج كين وحيلة شو صاحب كي جامع حسن عبد الله وجسر يقفل جانسون ما شاء الله حال كور الحمد لله والله وي معوس مزوجة دارت يا معوس مزوجة كوح بقيت هاي والله أوكيه هاي بحر تمرك يا هاي هذين كيوان سكول لعبة هذيك سكول لعبة مالك دين مالك ما يلا نصلا هذا سرور البط هاي وي وما زنت هاي بالمحاوض دمبي دقال الذي معوس لي إذا مدى الدولة ومركزية ودقال كو جامين هي شباب دحي بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جودهم بمد الصوماليات ميل كستاي تشوغان بوحان الله السلام الله عليكم هول قلادة كسعودة قبلادة دحية دلك الصومالية ميش هورتا هول قلادة كسعودة وقبلادة دحية دلك الصومالية وحاكو صوبيري حدا قبلك بايبا كو صوبيري أما الدولة قبلادة كونفور قلبيد يا كو صوبيري كو سيكالي حدي عمد اقنا هوري لباد دولة قبلاد يو اغسو يو اغسو لي هول قلكو حاتنا وحاكو صوبيري قبل كباي يو دولة قبلاد كا كونفور قلبيد كونفور قلبيد صوماليا وحي وحو صعودان سي آد يا آد اقيمة بادن سي ماركتاي تقف كستي او موادنا او صوماليات او دريمي حنون كا يستشعب كا صوماليات وكو دير سنكرو يي وحو صعودان هول قلادو هبين يا مالين هكاد ماله waa isdaba socdaan een waxa meeshii dhulki lagu dagaalamayayna boqolkiiba 85 ama 90 ba waxa la wareegay ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo saaxiibada Macawisleyda ayaa la wareegay oo hadda maareeytay too een gacanta ku haya hawlgalkuna wali waa sii socdaa dhamaan qaybaha kala duwan ee deegaamada ay ku sugan yihiin kooxahaasina een la dagaalamayaahina in uu si maareeytay dhaqsa uga bilowdo ya aad loo wada rajaynaya Soomaaliyana ay dib aqta u saarto wadadii wanaaga iyo maareeytay too in dadku inay iyagu ayahooda ka tashadaan oo ay maamulka iyo masuuliyadda cida ay rabaan ay u dhiibtaan ee ummad aysan aqoorin oo indha iyo af xiran aysan dusha ka haysan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ma Macawisleyda shidaal u noqotay waagii hore oo maayna dagaalmayeen maya ma ciidanka waagii hore waxan shaqadiisa ahayn buu ku jiray haddana shaqadiisii buu haystaa ciidanka waagii hore waxa ciidanku u ahaa nin walba inta meel loo dhiibo ya waxa loo dhiibayay yaani shaqo aan tiisi ahayn waxa kala jeeda meesha isbaara dhigo hebel iyo hebel ilaali aduguna hebel iyo hebel la soco aduguna hebel iyo hebel ka warqab aduguna hebel iyo hebel ku duul caawa meel hebel hal la galo guri hebel waxa lagu sheegay hebel iyo hebel ba ya caawa shir ku qabanaya yaani waxaas ay ka shaqeynayeen oo ciidanku siyaasad bay ku jireen macnaha siyaasadii dawladda un bay ku jireen iyey ku jireen ha shaqo lama dagaalamayo yaani ma qorshaha dawladda ba kamid ma ahayn xukuumadii hore ama hoggaankii hore ee dalka qorshihiisa inaba hal la ekaate kuma ba jirin ba in lala dagaalamo maxaan ku yiraahdaa ay too in dadkan cadawga ah ee waxa lala dagaalamayay siyaasiyintii iyo ganacsatadii iyo aqoonyahankii iyo shacabkii Soomaaliyeed baa la dagaalamayay iyo maamuladii maamulada saxba ahayd in lala dagaalamo oo maamulada in la dagaalamo soo adigii la hadlay maamulada la kala dilay la kala xayirnaya yaa soo adigii ka soo horjeeday waa deeqaabkii marka loo wadaan ka soo horjeeyay laakiin isba in maamulada aad dib ka xaqsteen farmaaj ku saxsana la dagaalka maamulada taama baan qareenin ba waa caadi laakiin maaragtay maamuladu markasta waa caqabad waa dib waa masiibo daarada maamulka dowladda waa iman doona barnaamij shaqo soo gabagabeyn doona waxaan jeclahay inaan hore ugu sii socono topigeena marka la fiiriyo goobaha la isku hardiyay ama la iskaga horyimid ma jira goobo loo ilaa iyo hadda loo babacdhigi waayo oo wali shabab laga saar laayeen goobaha la isku farasay ma ay haba yaraatee ma horinayaan hatta ahbad qash kama siinayaan ya qoriyihii bay daadinayaan kabihii bay ka cararayaan afduubkii bay ka cararayaan nin walba macawisidu ku heli lahaa macawisihii ay xidhan lahayn si ay ribaadiyay isaga dhigaan macawisleyda isoo kaseenay inay ha yaani ha si ay ugu badbaadaan ila waxbay wateen amaarada gaar ah ay lahayn Soomaaha dadkan waxa weeye dad xoog lagu hayay weey lagu ciidamay dadkan lagu leeyahay shabaab lagu leeyahay 980% waa dad lagu qasbay askarnimada askarnimada iyo waxan ay qabanayaan ee aan ku qanacsanayn
ده كوي ماشي شوية مركب نبى ملبو عريا هل حبا أو أي كشك سينيان هل حبا أو أي يعني الدجال لبعد 10 دقيقة قاتم الجليان هاي سكون درس دين بين يفلينيو يوم حامكو إلى هذا يتو إن يو واحد كستو حمانة سلاد متو كذا إلهي كمان يابان وكيل قبطبة ما وكذا هد ما واحد عرقنا كذا لنا كيل قبطبة مركيلو ويديو ما قانو كله يسيلو تكذا أنا أرمل توجرين يا مايا مايا قف عادي يا لو ما نبغى نجات بجرا عيد نروح قدلك الصومالي وحمل توجرين وحيد توجرين هبي وصورة قلكوا لكن عيدا كقف كي جعنت كل جان جعن أمانه قلي مال بلجينا يا مال لو قلت لقلي يشغل لو قلت لقلي يقرش له دشيو دولة أوسا ما يسيب أجرة دري قاسم مرة يا مويانه قف انت لقبته ان لتشيده يو اما ركت لتشيده يو اما درباحة ياهي ما تشرتو رقم كوضا بكمد معها عيدا اسلوب لدشي بلين نظام للوغو تلقلي لود دشي هل كاكوس عنا تيارك على دان يرتني ما ها عدو عركة كي يمي اما ملك لكي يمي دي وعدان يرت الصومالي يدوي وكوالا ربا انا عيدا كان كمد نقضان oo ay maxan ku ilaahday to bulshadooda dib ugu soo noqdaan marka waxa leedahay ilaa hadda meel ay horeeyeen ma jirto ma dagaalamayaan waxaan leenahay sida ku wada sidee tabta ku wada si carraan bal allaali markay leenahay ciidanka waa kanba si carraan ay ki muxuu aha mid afayaankooda weeyo lagu yiri ya warbaahinta la hadlay moogtay warbaahinta adduun ku dhan buu la hadlo keel hadlay afayaan abu mus'ab ma kishowga hey ila xalay moon aha muslim kulbu hadlay walle oo dagaal ka warbixinay dagaalada tamaya maryihi baan ugu ololay taagan yahay ya maryihi baan ugu gubtay meelan istaagnaan la anahay yaa mar wad leeyahay xulaha waa ilaahay baa dhabarkooda ka baxay gabarka garabkooda ka baxayo xagee raxda ka jibinayo afar raac oo isoo raacday baanu afartiiba maaragtay aanu salka dhulka ugu dhufanay marka been busheey waligi maanta run sheegay hey warkii uu runta waxaan ay gwaafaan oo waa iska maaragtay propaganda iyo jimatuurasho iyo maxan ku yiraahdaa is adkeyn baa yiraahdaa laakiin xilli waxa jirta haday fool timaada la guda qarsiin dhamaa xaqiiqdi baa timid marka runtu sheeg xaqiiqdi baa timid sid isagoon is ogeyn waa laga dul hadlay حقيقي با كدول هذا الشيء دولتي تركي وعاي دولتي سومالي وعاي وحي اودنبو اسلا عاي ماشان استاغنا وحي اما درون با نوغرا عايسا اما مخان كو لهداي تو ان وي شار يسروال تو تاوتا يا اودي معوسلي يا نوغا سو باخ دبا تاغن ميل ماركا ادونكي با الهي كوبا كغا دغاي ilaahay baa ku xiriiriyay dambiyuti ay galabsadeen iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen ciqaabteedii baa u bilaabatay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa gacmaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed inuu ku ciqaabo kuwa toobada diida ee dib u soo noqon waaya ee shacabkooda iyo umadooda wali dhib la sii wada laakiin waxaan ku hubaa maanta ceelbuur way ka qaxeen galhareerina waa ka qaxayaan maxaan ku ilaahday to in xara dheere waa ka qaxeen meel walba waa ka qaxayaan maanta waxay isugu tageen sida la ii sheegay oo doomo u taagan yihiin meel la yiraahdo aan hawdley waxay ku taala oo waxay u dhaxaysaa san jeclahay in adigu galhareer iyo aaga ceelbuur wey haya aaga ceelbuur ku taala doomo qaatan yaman bay galayaan baan u maleen yaman ma aqaan ukraine meel ay aadi doonaan halkaas jihad ka jiraa ukraine baan u diray aanu kulli aday yeelayaan ukraine sidee ay jihad ma shush kala sadayla wala ma laba qolaba ku jihadaan qolada la dagaalamaan baa jihad hey inta ciyaalasha ku jihadi lahayeen iyo guriyaha ee inta guri la gubeen leeyahay allahu akbar waan guuleysanay aqal soomaali baa lagu gubayaa waan jihadni baa leeyahay waxa samaynay tahay marka aqal soomaali lagu jihadaan deel war ay lagu jihadaa inta la war wadan meena la galiyo lagu jihadaa hooyooyin ay soomaaliyeed ay ku dhimanayaan yaani wuxuu waa wax nooc kala waa wax aan qof bini aadana oo qiyaasi kara ummadan meesha aqligu kaga jiro iyo qaabka aqligoodu u shaqeynayo iyo diinta ay sheeganayaan iyo waxa ay ka hadlayaan marka fikirto wad wareereysa wad ku waalanaysa qof hooyo Soomaaliyeed dilay ilmo
maxaan ku yiraahdaa bil jira dilay oo aaminsan inuu jihaad ku jiro qof eel qirxiyay oo ay ku noolaanayaan shinnida iyo daqsiga iyo shimbiraha iyo doofaarta iyo sagaarada iyo dhammaan makhluuqaadka duurka ku jira oo dhan nolol u wada ah yaad qirxisay waa masiibo weeyaan haddana loo arko jihaad ilaahay loogu dhowaanayo makhluuqaadkii ilaahayna wuxuu yidhi ummadayda ha la ii nabadgeliyo ummadayda hal ay nabad gelyo goobaha laga qabsado nimankan hadda ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dawladda ay qabsadeen ma laga siiyaya oo dawladdu ma ka sitagaysa mise waa lagu naganayaa maya de kulli qorshaha de dadba ragba hoggaaminaya iyo gabdha Soomaaliyeed oo maxan ku yiraahdaa ay too de shaqadan ay shaqadoodii tahay een maamuladii siyaasadda iyo hoggaamintuna waa jiraan de oo waa joogan hadda hiiraan oo kale meel walba maamuladii degmooyinka iyo gobolada shaqeynaya iyo kii gobolka shaqeynaya marka qorsheen baa loo dejiyay degmadii la qabtay meelaha dhulka awl hore degmooyin qaab la maayna haysan tuulooyin bay haysteen de tuuladii la tagay ciidanku kama soo noqonayo awl horena inta badan waxay ahaan jirtay ciidanku inta meel tago oo maanta ku habsado yusuf waxa kale ka guuri jiray habeenkaas ayaa allah ku joogi jireen sababtoo ah qorshe iyo istaraatiijiyad midna mayna lahayn lagu xoreynayo oo hawlgalku maarta uu salka ku haya maana lahayn laakiin hadda waxa weeye waa kacdoon dadweyne waa kacdoon ciidan waa kacdoon dawladeed weey shacabkii iyo dawladdu wixii baa isla kacay hawshoodana qabsanaya waa maasan tahay jaamacu marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida nimankani weerareen marka ay weerareen xeerada ciidankii ku dileen hore mooyeen marka ay gudaha galeen hataa dadka shacabka ay qoryaha qaadanayeen ee kolba ay mid ay soo jeebeyeen aan arkin inay dhiga jiidayaan farxadkoodi waa kii meel walba maartii la iimay bari ka dhacay cidda la dagaalantayna xataa ciidamada dawladda Itoobiya ma hayna shacabkii gobolka Afdheer baa la dagaalamay iyo xogaa ciidan oo kolba meel ku gaadhay markii la dhameeyay la xaqiiqda saxda ah gobolka gaadhay Cali Jeeyto iyo Macawisleydiisa iyo waxa la dagaalamaya iyo ciidankii xoogga qof ama soomo hadda la socdaana ma jiro nimankan ma muuqataa in markii hore waxa looga cabsanayay ahay dadkan ay monopoly ku haysteen dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed ka adkaan karaan iyadoo ama soomo iyo ciidamo shaytaan loo baahnay fiiri waxan hatta dawladda Soomaaliya loogama baahnaa in la dirirto markii si dhab ah loo hadlayo dadka shacabka ah ay ku dhex jiraan ay ku dhex dhumanayaan yaa ku firan nimankan waxa looga baqahay hal wax un buu ahaa qof de isqarxinaya oo isagiiba inuu dhinto rabo oo inta gaari loo soo buuxiyo balaayo loogu soo guro la leeyahay dadka la dhex orod meesha horta isku qarxay meesha aad khasaaraha ugu badan ka geysan karto isku qarxay la leeyahay inta horta looga cabsanayay intaas ahayd hadday xabad noqoto labada kun ee al-shabaabka ah waxa ku filan 10 wiil Macawisleyda ku filan sababta 10 wiil Macawisleyda macnaha ay ku dhimanayaan iyo waxa ay ka dhimanayaan bay garanayaan iyo waxa ay u dagaalamayaan iyo waxa ay u dirayaan labada kun ee kooxdani ma garanayso diinna kuma dagaalamayaan mabaadiina kuma dagaalamayaan dalna ma difaacayaan maxaan ku ilaahday dawladnimo ma difaacayaan kaliya waxay u jiraan oo u joogan waa inay dadka xasuuqaan oo dadka laayaan tii marka dilkii dadka aayada quraana inta lagu soo deliishado ilaahay lagu been abuurto oo rasuulka lagu been abuurto yaa dadkii sidaa lagu cabsi gelinaya dadka Soomaaliyeedna waxayna waligood ku fakarin oo aanay kuba xisaabtamin unbay maalin arkeen maalinkii markay arkeen in la iska celin karo ma arkeen maya shimbirtii baa ka buubtay maya waa markii ugu horeysay 2000 iyo waxaan marayn 8 iyo 2009 ana markii hore maray qof qoorta laga qowracahay umdii lagu qowracahay saa la leeyahay markii la arkay saa lagu leeyahay markii dambana baa hashay inta lagu madaxa caloosha loo saaray markay arkeen umada Soomaaliyeed shimbirtii baa ka buubtay absibal ha qofkii arkay indhaha buu hoos u rugay maanta shimbirtii baa soo noqotay ahad dambe oo al-shabaab oo lagu arkay gudaha dalka Soomaaliya bishan bisheeda ma jirayso insha Allah ta'ala wa halka Faysal Cali waraabe shacabka Soomaaliyeed na waxaan leeyahay guntiga dhisha saydhiga qolo meeshana habacsanaan baa ka muuqata kuwa Kismaayo iyo Jubaland wixii dhig jiray had mooda dibka ugu badan iyagu qabsan doona haddii ayna maanta ka hortagin oo ayna dab ku shidin oo
أحمد مذوب كرسي عن أدمود إنه مارك تايتو إن هريره أن كل جي هاي وأن تكسر وصندقال آذين شعب أنت سوي مدان إسقى يا إسقى وتاجن برقو يعني ده يا لقفر ملوشين دونا كرسي عقل أم كرسي هين ملا هذا يسموك حال رامركا عقل أن تو كدره كرسي أنا إنه قعنتهم كهيستو gaantana inuu qoriga ku qaato afkana dadka uu ka hawlgeliyo lugahana uu ciidanka ku martay dhexgalo marka ma inuu ciidankiisa hawlgeliyo maasha inuu safaristo ma binu maasha dhexfaristo macawisley ha ka haysto oo maxaan ku leeyahay to in googaradley ha ka haysto oo guud maxaan ku leeyahay guudley ha ka haysto oo ciidankiisa ha ka haysto mid ninka oo badan ma jiraa macawisley ma baahni ka warran buu ciidanka badan buu haystaaba ciidanka Soomaaliya u jooga kiisaba ku filan malaha ciidanka Soomaaliya u jooga iyo ka Ahmed Madoobe u jooga way isleeyeen haduna ka Ahmed Madoobe badnaayn hadana yaa qasax mooj ma gaari karaan bil ilaahi ilaahadi yaa qasax taa ciidan boqol kun oo hal kursi lagu waardeenayo wax uu macnaheedu u yeelan hayaa ma jiro kursigu xilli buu leeyahay xilliga ilaahay ugu tala galay umbu dhaafi inta kale uu joogi ciidana hadda kuma haysto laakiin waxaan leeyahay isaga ka kac fadhiga waxaan u dhaliilayay ee aan maaragtay ugu dhaganahayba hab dhaqankiisa diideenahay iska fadhida nasha lafta garaka kacay waa tii habban muxuu sugayaaba meel la joogaba ma jirto maamulka kaliya ee ceebeed hadana waa Jubaland ee gobol dhan uu ka maqan yahay ya caasimadii si maqan tahay caasimadii si maqan tahay wa maamul ceebeed wi maamul fadhiixo iyo wajiga maaratay in Soomaali oo dhanba ku aceeb wi Jubaland marka xaqiiqda laga hadlayo sababtoo ah 12 sano waa maamulkii labaad ee Soomaaliya laga dhisay 12 sano ma dhamaatay waxa uu dhahay ayaa qasac mooje iyo Cabdulla Birole intaas uu dhahayaa miyam 13 sano in mid ahay soo waray dalka Cabdullaahi isuu ka soo bilow war Cabdullaahi isuu soo gaadhay anigu waa hadda baa duurku ugu jiray soo kisbaa ku laa siyaad barre dheeri inta dalka soo martay oo dhagu la soo shaqeeyay waa ka marka shaarka la duub kula shaqeeyay kolba magac buu kula shaqeeyay subhanallah iyo gal weeyaan marka waxa la leeyahay waxa doonta kula shaqeeyay kuwa soo socda kula shaqeeyay ma dhiba looma arkaba wuxuu doonaa kula shaqeeyay saasaba lagu taageersan yahay ku garab taaganahayba laakiin dalkan xore oo dalkan difaac oo dadkan aad masuulka u tahay nin ku filan noqo kursi la filan noqonina dad aqliga iyo xuduudda ya 13 kaasan laakiin hadduu isku dayo qaban kara ahmedo konton kun oo ciidan uu haysta iyo 300 gaari oo technique aniyo haye ya hagaayalan ya inta waxay dhoban yihiin argada kismaayo iyo shir kula shir kula iyo argada inta u dhaxaysa iyo dhoban yihiin iyo meesha maxay ahayd guriga martida miyey leh dulkaas oo dhan waa wada ciidan iyo wada bahalkii weey iyo gaari weey qabaal soo gara waxa loo baahan yahay marka nin hoggaamiye loo baahan yahay hoggaamiye kursigiisa difaacda dadkiisa iyo deegaankiisa difaacda yaa loo baahan yahay waxaan leeyahay Ahmed Maxamed Islaan in fadhigaagi waa la arkay socodkaagiina hal arko iyo hawlgalkaagi 17 sano yaa halka fadhiday facaana lamiyo maanta waad aragtay baydhabo marka dhexdeeda markaad marayso siyaasho dambeys waayay xaddidow waa kulli waa gaari safriintaasi inuu dhageysto waa rajaynayna aadna waa cadoon inuu qaadanayo kireyna garayn siyaasho dambeys waayay waxaanu ma galan inuu qaatay inuu qaadanayo inaan u sheegnaa muhiim ah waayay sax way wadaadkii taliya shubaha shalay wuxuu baa shaqeeyay saar loo xay xagayaan soo xay oo reer geesuska dhaxarkay waqti jinkana marbu arkay hargeysan falgoor hadalka dambaya waxa lagu yiri nimanka baasha hoggaaminaya halkaas ka yimid adeenno hey oo waxa dambay xagga u soo kaxay baaley marka shaydaan waa la naaraa meeshu ka yimid aadaw marka laakiin dareen konfur galbeed way ma hadsan yihiin way hawlgalayaan dad deegaankooda difaacanaya way dad bulshadooda doonaya inay dibka la qaybsadaan ka dul qaadaan Soomaali garan in dibkii oo dhan nimanka hargeysan aadi ma hayaan ciir gaabi iyo maxan kula galgalana aadi ma hayaan meeshii soo aadi waa la yaqaan waa jiqdan waa waa Jubaland bimaashi waxa badamadu way joogtay badamadu ba ayaga iyo masasku ay wada gali wixii meesha galana looguma galahay maxamedo marka saas wuxuu rabaa inuu ku ahaado madaxweynaha Jubaland gobol dhan oo Jubaland
iyo degmadan oo ka weyn gobolka gobolka eg labada gobol ee jubada hoose iyo jubada dhexe marka la fiiriyo ama gobolka jubada hoose jubada dhexe oo dhan degmada badhaadha ka weyn shabaab aan haysto chorri baligaada waxa noqon karta gobol kamid gobolada ugu waaweyn Soomaaliya waa meesha maroodigii ba jooga danyartii ba joogta maxaan ku ilaahday to tabarfarowii logis hal milyan ka badan ba hal yahdal mar la kulmaysa masaska jooga baabuurtay gidiyan xamuulka intu jidka gooynaya la soo xamuul madow waa yaqaana kuwaas la soo martay la soo chief jiray ha gobolka ugu khayraadka badan ama degmada ugu khayraadka badan dalka Soomaaliya kaydkii galeeyda bariga Afrika oo dhan yaa loogu talagalay badhaadhe in laga dhigo oo haamiyeedi kaydku ay abtuna weeyaan Soomaali garab kaligood baan magaala ah dulki noocaas waa meesha yaani roobku 24 ka saac kama qaado Ahmed haduu meel 24 ka saac joorey ama badamadu ama badhaadhe iyo deegaamadaas roobku kama qaado jamac haduu Ahmed haduu meesha uu u soconin oo bakooradiisa iyo diriiska Soomaali uu bixinayo dhoblay Ahmed uu imanayo ama Cabdulla Birole yey ka sugeysa Jubaland la xoreeyay isaga madax ah waa inuu meesha isaga taga hadii kale waa tabacday ninka kursigiisa u tabacday ayo ka dibleeyna danka walaha way ahmed oo danka walaha ciidanka danka walaha shacabka kursigiisa ciidanka u tabacday reereeraniya kacay ali gulla oo meena sugin ciita raacayo dhaxda kaga darmaday dadkan shacabka reer Jubaland hadii ahmed uu argadi kismaayo dhaaf ilaayahay maxaa la gudbanaya na horta dadka meesha jooga dadku waa kala labo dad waa dadkan maartay xoolaleeyda ah dadka xoolaleydu waxa weeyaan dhibaatooyin badan ba haysta oo abaaro badan iyo waxyaalo fara badan bay soo mareen waana dad iska maartay nugula waxa dadkan hoolaalay markay aan ku sheegi dadkan waxa hoolaalay waa qaxootigan dhadhaab ku yaala qofkii in yar isbedelada ilmaha buu iska soo meeshan buu imaan ba booyinka waxa la degay ee dhannaba u diiday ee dadkeedii ay wax u qabsan la yihiin dadka kale kama aysan liiteen waa qaxootiga meel ay dabada la galaan bay haystaan dibka yaala Jubaland waa intan dibka ugu badan yaala qaxootigan baas hadii la xiri laha ama Kenya ay waa hore rari lahayd oo ay meesha ka guura dhigi lahayd yaani Jubaland maanta dadka oo isdifa ma hatta shabaab fowdo ma soo galiyeen ma fowdo ma soo galiyeen haba ka yaabin marka muhiimadda waxay tahay ahmed madadow meel aad fadhida ma joogtide meesha isaga ka oo soomaalida wax la qabso oo wax la qaybso oo dadkaaga iyo deegaankaaga horeeyso difaac oo wax rag maartay ku faani karo waa la isu imaan hadhow hoggaamiyo kooxeedyo dhan way isu imaan doonaan marka caasimada xoreeyba la caasimadaada haa maxaad rag kula kaftabi kaftagu isagu ma joojiyo laakiin waxa aidna laba kaftaba waa ma sadday iska tii inta zowed was ka oran kartaa saaxiib way aad buu maasiyay saaxiib jamac galay inta ku soo gogoyay barnaamijka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.